gama furanku sodowo ubahasku dibna ye sodowo damma sha'abka o idil nambal duhabay sidak sidu uchimoye مدن حلبان عبد الكريم عبد وحيدر وكمد حلبان ندى دولة فدرالك الصومالي يو بوغشة كجوغة ودن كان يوكا ياكولا لقا تيجالية دا الصومالي دي كودا قن مقالة دا لندن إنا واحي دا أصيبادن او أحايد متسهير سراها اللوسو أغاسمي أيا وحا كسو قيب غالي أقو يهان نوعو لما ودين وح غارد مسوليين سفير روها وين إيا مرتي شرف غالي أو فرابادن أو لقو عسومي مناسبادن مدن حلبان عبد الكريم عبد وحيدر وكمد حلبان ندى دولة فدرالك Soomaaliya oo ka hadlay munaasabada ayaa ku dheeraday ahmiyadda umada Soomaaliyeed u leedahay umidoobida dagaalada kooxdan argagixisada looga xoreynayo deegaanada ay ku hareen ee dalka Soomaaliya waxaana sidoo kale sheegay xilibaanka in ay dawladda Soomaaliya ku guuleysatay furitaanka wadooyin badan oo xirnaa oo ku yaala gobolada dalka Soomaaliya tago u mahadceliyay ciidamada dawladda iyo kuwa macawisleyda مدن عبد الكريم عبد وحيدر أياب وقاديي جاليادة صومالي دي كودة خمودن كان بريتان كنا أماني دولة جعيل خي السردوين تقيمها بدن أي مركز تاو سميان مدحكز تاو تمادا ودن كان قار كمدها مسوليين تي وحقرت كي يقو يهندي مدشا كهل لوحا هذا لدو دي كمدها هفلد دوا سردوين مركز دا درتيت وحان سردوين إن عبد الكريم أو أه واقي هران أنو الله سعداهو dibutaatiyal baa la dhigi jiray marka abdulkariin oo nala ahaa reer london haatan ah heldibaan baarlamaanka ku jira oo wiilkayagii ah waxaan leenahay abdulkariin soo dhawow een xafladan oo lagu soo dhaweynayo heldibaan abdulkariin waxa la yahay abdulkariin ku soo dhaw gurigaagi ku soo dhaw uk aa farxad ayay noo tahay gogoshaan quruxda badan oo lagu yaqaan mar walba reer UK soo dhaweynta quruxda badan taageerida dawladda caa waxa farxad noo ah fanaaniinta gabdhaha quruxda badan odayaasha siyaasiyinta in aan soo wada dhaweyno xildhibaan qaali nagu ah xildhibaan abdulkariim intaas ka bacdi walaalkay abdulkariim soo dhawow london waxay la magac baxday soo dhaweyn سوريا بحن يسوغوتين عبد الكريم وحان ديه كرا واحل ديبان سوماليات وادن ليرادة سوماليات هل كان وحافة ديا داد بادن او مرغاتي ايغا اح ان ماشا هادا او جوغو نين كستو سوماليو هو اتاقو اساقون هايب او فيرينين دان تا اولي هاي انو اوغو تاقو دمان بلشدا ري يوكي او هل كان اسوغو تميد una timid inay soo dhaweeyso xildhibaanka qaran ee federaalka Soomaaliya Abdulkariim Abdu Haider xildhibaanka markii hore waxaan leeyahay maxallaasi soo dhawow London ku soo dhawow jaliid dadi dadkaagi dagaal ayuu ku jiraa dalka dagaal weyn oo ku jiraa dalka waxa ugu horeeya ee la rabo in la dilan idinka ugu horeeya xildhibaanada tiin arintaas waxaan rabaa inaan ka qaadataan qayb waxaan mar dhow xisaabay 275 xildhibaan kontan iyo 4 golaha sar golaha aqalka sare ah golaha wasiirada iyo madaxweynaha mushaarka ay bishii qaatan prime ministerka waa $2 million bishii waxaan codsanayaa inaad arintaas gaarsiisid baarlamaanka si hal bil mushaarkooda ay u deeqaan dagaalka socda ee Soomaaliya lagu wajahan الشباب عبد الكريم وحان ليه وحو يري حلبان كي هوري اكس حلبان بالمشاركة عبد الكريم هو ذوك تهي وحرفان تماشا سوق شو حلبان هذا كلا نيكا هو يري هل مليون وبابان راكس وبح هذا انا هذا يرو مركا اوتك توحا ترى انت شتير هاد قبطيت وريايا اللي بالله بلو عسك شرراني انا بلو ويرت هاي حلبان عبد الكريم سودو كسودو مقالة هذه لندن انا يسوق وحبتن كلمة سورين لكن هذا ما أنت مناسبة عن قيمة بدن نقلوس مي وسودوين تا كنتي أدي أدي يوم مدي هاي ونمل يرا وريلاندا وسوش قيء وسوه الجمعي وكمون تيجي سنو سوه الجمعي هذا نبل كيس يدك كيس وش قيني هل جاي يكسو عادي هل وانا كسو دو لندن
waxaan marqaati ka ah xilbanka asun xilban ahayn inuu ka tayo fiicna hataa oo muxuu aanu wax tar la u aha dadkiisa ka muuqdo xilbanaada dhalinyarada ee baarlamaanka hoggaamiyana oo kamid yahay hada intaas uu gudbo reerlandan waa maadsantiin oo mahad celinayaa walaalaha qaaliga ah saaxiibada qaaliga ah xafladan quruxda badan qaayaha badan heesaha isku dubaridan soo agaasimay taasu waxay idin tusaysaa garashada iyo qiimaha reer london leeyihiin hoygii soo dhaweynta ayaan u baxshay magaaladan salaam dabadeed haddii xawaayar warbixina aan ka siiyo meesha xaalka waddanka uu marayo kolleyba waxaad seegantiin ma jiraan oo miidiyahaad la socotaan 24 saac madaxweyne xasan sheekh maxamuud markii uu la wareegay xafiiska wuxuu ku baaqay dagaal dagaalkii uu ku baaqana waxaa ka jawaabay reer shabeelle guushii koowaad waxaa qaatay reer iiraan qaatay iyo reer shabeelle haddeertan maalintii tashir uu madaxweynaha noo qabtay annako ah xildhibaanada kamida haddii ilaahay yiraahdo gal mudug amarrow laga soo afjaraayo halkaan la soo mari rabaa quraxsan xaggeedaa la soo mari rabaa nimankii haddii ilaahay yiraahdo february dhammaadkeeda march 15-keeda marka la gaaro waxaan jecelnahay hiiraan iyo gal mudug inay nadiif ka yihiin nimankaasoo xagga loo sii daba jooga haddii ilaahay yiraahdo ilaahay idinkiis ha la yimaada dalkii waa idiin baahan yahay waxaad dareemi kartaan markii nabad la helo ayaa la helayaa dhaqaalaha la helayaa difitaax cali shirwaac warbaahinta caalamiga hong kabel magaalada london halo asalaamu calaykum soo xabiibaa adan maaha wacalaykum asalaam walaal waa anigii waxaa kula hadlay waa maamulihii shirkadda haye walaal waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalay adeegayga waxaanad ku guulaystay abaalmarin dhan $600 abaalmarin waa hagaag sideen u heli karaa abaalmarinta xaguu si ku yaala xafiiskeenu waa caadi walaal ma baahnin inaad noo timaadid soo nambarkaaga saad ma lahaa ha walaal nambarkaygana ayaan ku isticmaalaa saad saa lacagta abaalmarinta kugu soo dhacdo moobilkaaga gelin nambarkan ay walaal waxaad gelisaa 880-7000-600 kadibna biinkaaga geli markuu kugu soo dhigo iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya oo walaal sidan waa habkii lacag diridee aniga iminka lacag diray waa sidee maya walaal lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay haa wartuug baa tan noo dhig moobilka ilaahay ummadda ha kaa qabtee shirkadda telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed iyagoo sheeganaya shirkado kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid saadkaaga oo aad raadid qaabka u lacag dirista macmiil moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho